ولقد تجيوايه دتك أي مغل جيران ورر لسويته بيو صدق صرنا هين متقاني دت دولة لنا هذا دتك أي ورر كسويته بيه وين الصومالي دقيقي سنة واحد صعب إنه زيارة إنه ولا هذا الكلام ولا إد الله على إدي أي زيارة يضم فدي بسكوح يستاذ محا أقومه إنسان محانا مدن إن أعددك لو داكتور مدحوين كوحيقين قدل كان إكينيا وليام روطا يأيسو ياريلا تلياش إساسي مركاسي وغاان إنصدو غوان كايدوان محكمة الدنبيادة دقال كادون كاي أي سي سي دايكو وغلاتي استعمال كعدايما إبحيين مرقاتيال هوري أوكسو هرجي داي مستر روطو شاكا بشاكا كين تاييه فضلا نلو داك حكتا عاد هيسو وحوين أيا عرفي قبلين سيدي هريتو أو روبيح كرين جيتكا أو إسبدل وين جري جيتكا أدو سعود لسكا دلايو لسكا كاحرايم هر أيا حرية دوين هلنا سوع سوقر أما كسو دوب أديقو كسو ديريا يوتيوب فيسبوك يدمان آلا دهال لغو حريرو أديقو كورم أيا واحد لبهان أد قبجوك أوغا هيد أما أمك شي أما أغاركتي إيه مركاسي كد عاي مقالة ده أد جوكتو مالاي هذا اللون سنه بقلتي وبقل برنامج كا مانتا ايو سومالي كيبل بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داوود يا شقيمها يا قدر انت مدن او ميل كاستو نغا داوونيسان ومر كلا يا برنامج كا مانتا ايو سومالي كيبل داوود يا البرنامج كان واحد ودن كغه ايمان دونا حافظه مغالدا لندن ايو مغالدا نيروبي hasaahate dhinacayga qodobadaana diin haya waxa kamida in qaranka dawladda Kenya ee qareenkeeda sare oo warqad u diray in qaramada midoobay gudiga qaabilsan dhinaca badaha isla markaana sharaxaad ka bixinaya qaabka ay Kenya u doonayso in badda Soomaaliya muranka badda Soomaaliya habka loo xalinayo iyo in geography in iyo arinta kale oo ah نظامك إيو هبك أي بدا إن مرانكو كده حيا أي تهي أي دين عودي كتبين وربحين تاسوان دين حينا داوضي يالوحان كلو دين حينا شركي كده عاي مقالة دا برا سليسي ودن كا بلجيم دوضا كلول أيا كسو بحي هادا كور وحان دين شاقي إن مروال بقو شركة مقالة دا إن لوغو يبو هالعاق دالك سوماليا إن كدب او مران كده شو هادا وحا جري إن مران كسابسن lacagtii loogu yabo hay qaxootiga Soomaalida oo markii hore la sheegay in ay tahay 500 oo kun oo euro markii shirka la yimid galabtii waxaa loo qaybiyay dawladda Soomaaliya iyo dhamaan beesha caalamka lacag lagu qiyaasay ilaa iyo 100 in kun in lacag gaaraysa oo euro taasii oo dood dheer keentay hadaba maxaa keenay in 500 markii hore lacagta laga dhigo kadibna la yiraahdo lacagtii waxa ay tahay waa maaragtay 100 hadhow waxa dhici doona hadhow marka barnaamijku gabagabada tahay dadka Soomaaliyeed ayaan weydiin doona arrimahaas sida ay u arkaan hasa ahaatee daawadayaal waxa xafiiska ridin jooga ama xarunta ridin jooga aniga Xasan Sheekh Axmed Cade wuxuu sidoo kale daawadayaal barnaamijka idin kaga iimaanaya xarunta TV ga ee magaalada Nairobi oo halkan aan si wada jir ah idin kaga daadihinayno anaga oo kala ah Intisaar Salaah Hussein iyo Cabdi Qadir Umar Abdulle qodobada barnaamijka maanta ee Somali Cable aan ku soo qaadan doonana waxa kamid ah agaasimaha waaxda dacwo soo ogeysta dalka Kenya oo difaacaya lagu wasiir oo hore lagu soo eedeeyay ilaa arrimo musuqmaasuq ah ku dhaqaaqay kuwaas oo ka dhacay dalka Kenya qaramada midoobay oo shaacisay in gabi ahaanba dalka Soomaaliya laga ciribtiray cudurka halista ah ee dabeysha madaxweyne ku xigeenkii hore ee waddanka Kenya oo sheegay in dalka Kenya uu qayb ka yahay wadamada ugu horeeya ee kala qaadaha marka la soo hadal qaado kuwa ku yaala bariga dalka Afrika xildhibaanka degmada Nandi oo wacad ku maray inuusan marnaba ka hari doonin mushinka ka dhanka ah ana Wanguru dawladda Uganda oo shaacisay inay gabi ahaanba joojin doonto tababarada ay siiso ciidamada waddanka Soomaaliya kuwaas oo lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya dawladda Soomaaliya iyo Suudaan oo kala shaxiday heshiis markaasi ku saabsan warbaahinta qodobadaas ayaa daawadayaal ku maqri doontaan inta aynu barnaamijka ku jirnaa dib u ogolaado hase ahaatee aan ka cusubo in sare inoo soo qabato qodobka ugu horeeya Cabdi Qadir qodobka ugu horeeya ee barnaamijka maanta ee Somali Cable waxaan ku soo qaadan doonaa qaramada midoobay oo shaacisay in markaasi guud ahaan dalka Soomaaliya laga ciribtiray cudurka halista ah ee dabeysha
hay'adaha qaramada midoobay ayaa waxay ku dhawaaqeen in sanadihii 2013kii iyo 2014kii Soomaaliya laga helay cudurka dabaysha kaasoo saameeyay dad ku dhow 200 oo ruux sida lagu sheegay warbixin ay si wada jir ah u soo saareen hay'adaha UNICEF iyo WHO iyo hay'adda caalamiga ah ee ka shaqeysa ciribtirka cudurka dabaysha iyadoo tani ay ka dambeysay 14 bilood kadib markii kiis cudurkaasi ka mid ah laga helay dalka Soomaaliya qiimeyn laga sameeyay guud ahaan Soomaaliya ayaa bishan October waxaa lagu aamiyay in Soomaaliya laga waayay cudurkaasi isku dubridaha gargaarka ee Soomaaliya beta ayaa sheegay in guulaha arintan laga gaaray ay sharafteeda leeyihiin mutadawiciinta Soomaalida ah kuwaas oo naftooda qatar u geliyay sidii ay u badbaadin lahaayeen nolosha dadka Soomaaliyeed isagoo dawladda Soomaaliya ku amaanay la dagaalanka cudurkan cudursidaha loo yaqaan virus ayaa ah mid ka sababi kara curyaanimo ama paralysis xataa wuxuu sababi karaa dhimasho ku timaada qofka markaasi uu cudurkaasi ku dhaco waxa uuna saameeyay 194 ruux sanadkii 2013kii iyadoo Soomaaliya dadka cudurkan uu saameeyay ay gaarayaan ilaa iyo 5 ruux sanadkii 2014ka in ka badan 2.1 bilyan oo caruur ah oo da'doodu ay ka hooseyso 5 jir ayaa bartilmaameed u ahaa olola talaal ah oo ay fulisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya iyadoo kaashanaysa hay'adaha qaramada midoobay iyo ururka GBEL bilowgii sanadkan ayay ahayd markii 2 ka mid ah shaqaalaha UNICEF ay ku dhinteen qarax ka dhacay magaalada Garoowe adoo maasantay intisaar Salax Hussein markana qodob xigaadii aan soo qabanno waxa uu noqonaya waaxda uu soo ogeysay dalka Kenya ayaa waxa ay haatan isku dayaysaa inay difaacdo laba wasiir oo ka mid ahaa wasiirada dalka Kenya kuwaas oo lagu eedeeyay inay ku lahaayeen musuqmaasuq ka dhacay gudaha dalka Kenya. Agaasimaha waaxda uu soo ogeysay dalka Kenya ninka lagu magacaabo Kariko Tobeko ayaa waxa uu gaashaanka u dururay maxkamadeynta laba wasiir oo kala ah wasiirka dhulka iyo sidoo kale midka gaadiidka oo xilkooda hore loogu qaaday kadib markii lagu soo eedeeyay arrimaha la xiriira musuqmaasuq inuu yahay mid ka hor imaanaya dastuurka u yaalla waddanka Kenya. Mr. Tobeko ayaa waxa uu beeniyay eedeymaha loo soo jeediyay dacwadaha ka dhanka ah Marwo Jarete Nigulo iyo sidoo kale Mr. Michel Kamuyu Fredrick Ashimosi oo matalaya xafiiska dacwad soo ogaa guud ee dalka Kenya ayaa waxa uu ku dhawaaqay sidoo kale in madaxweyne Uhuru Kenyatta ka difaacayo eedeymo ku saabsan inuu cadaadis saarayo guddiga anshaxa iyo sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa si ay halabada wasiir ee shaqada laga joojiyay loo maxkamadeeyo. Sargaalkan ayaa waxa uu ku nuuxsaday inay sajeeyeen wax talaabo oo si qaldan loo qaaday kuwaasi oo loo ogsanayo in lasoo eedeeyo madaxda gaar ahaan kuwa la xiriirinayo arrimaha wax isdabamarinta. Labada wasiir ee wajahaya dacwadda maxkamadeed ayaa waxaa ka mid ahaayeen ilaa iyo 5 wasiir oo ku jiray liiska saraakiisha musuqmaasuqa lagu tuhmayay kuwaasoo in muddo ahna baaritaan lagu sameynayay. Labada wasiir ee wajahaya dacwadda maxkamadeed ayaa waxa ay ka mid ahaayeen ilaa iyo 5 wasiir oo ku jiray liiska saraakiisha musuqmaasuqa lagu tuhmay kuwaasoo in muddo ahna baaritaan lagu sameynayay. Saddexda wasiir ee kale ayaa waxaa la tilmaamay in lagu waayo wax cadeyma ah oo la xiriiray arrimaha lagu soo eedeeyay ee la xiriiray wax isdabamarinta ka dhacday gudaha dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya ayaa waxaa la sheegayaa inuu helayo baaqyo ku aadan inuu dib u soo magacaabo wasiiradii kale ee lagu weeyay eedeymihii loo soo jeediyay ee ku aadanaa arrimaha musuqmaasuqa ka dhacay dalka Kenya. Sidoo kale Cabdiqaadir qodobka inoo xiga ee barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa xildhibaanka degmada Nandi Hillis Alfred Keta oo wacad ku maray inuusan ka hari doonin mushinka kalsooni kala noqoshada ah ee ka dhanka ah wasiirada dowlad wadaajinta iyo qorsheynta qaranka ee Ana Wanguru. Kata ayaa si weyn uga carooday guuldaradii ku timid mushinkiisa kadib markii uu shalay daaqada ka tuuray afhayeenka aqalka baarlamaanka Justin Muturu. Mushinkan ayaa socon waayay kadib markii ay inta badan xildhibaanadii horey u saxiixay si loogu doodo ay mowqifkooda ka laabteen. Mustaketa ayaa sheegay in marka la uu soo celin doono mushinkaasi si uu u hirgeliyo isku daygiisa ku aadan in xilka laga qaado wasiirada inkastoo ay taageero xoog leh ay ka haysato mudanayaasha isbahaysiga talada haya ee Jubilee kuwaasoo ugu badan xubnaha baarlamaanka. Hadalkan ayuu Alfred Keta ka sheegay shir jaraa'id uu qabtay saxaafadda kaasoo uga hadlayay guuldarada mushinkiisa. Ana Wanguru ayaa loo soo jeediyay eedeymo ku saabsan musuqmaasuq salka ku haya fadeexadda waaxda adeega dhalinyarada qaranka ee NYS-ta iyadoo arintaasina ay hore u beenisay. Agadu baaxadda intisaar waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Somali Cable
iyo qodobada hadalkani kenyaan madaxweyne ku xigeenkii hore ee wadankani kenya haatana ah hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee loo yaqaano wiberka ayaa waxa uu ka digayaa in dhaqaale xumo uu ku yimaado dalkani kenya isagoona sheegay in wadanka kenya uu qayb ka yahay wadamada ugu horeeya dhanka dhaqaalaha marka loo eego dalka ku yaala aha bariga afrika master colonso misyoga oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkani kenya ayaa waxa uu sheegay in kenya ay tahay wadanka ugu dhaqaalaha roon guud ahaanba ah gobolka bariga afrika mar haddii dhaqaalaheeda uu baaba'a ku yimaadana ay dhibaato weyn ku yeelan doonto guud ahaan wadanka iyo gaar ahaan wadamada kale ee daliska la ah isaga oo ka hadlaya kulan ay ku yeesheen xarunta xisbiga wiberka xubno ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee countiga marsabit ayuu kulan misyoga waxa uu ku dhawaajiyey in xaaladda musuqmaasuqa ee laamaha kala duwan ee dowladda ay haatan marayaan meel aada u xun sidoo kale waxa uu sheegay xasradaha dhaqaale ee ka jira dalka in la barbar dhigi karo dhaqaale xumadii dhowaan ka dhacday wadanka Greek kaasoo uu sheegay in gurmada xog leh ay ka heleen wadamada ku yaala qaaradda Yurub guddoomiyaha xisbiga wiberka lagu magacaabo David Musila ayaa dhankiisana waxa uu sheegay inay muhiim tahay in waqtiga doorashooyinka marka lasoo gaaray ee ka dhacaya dalkani Kenya in shacabka ay doortaan cidda waxqabad kale waxa uuna dhammaan siyaasiyiinta ku jira isbahaysiga Jubilee ugu baaqay in ay ku biiraan isbahaysiga mucaaradka ee loo soo gaabiyo Code hadalkaas ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ee qalabka warbaahinta isu marinaya hogaamiyaasha mucaaradka ee koodka iyo sidoo kale xisbiga Jubilee hogaamiyaashiisa hadallo kulkulo oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Cabdiqaadir sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Suudaan ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan warbaahinta kaasoo dhaqan galaya 2016 heshiiskan ayaa dhigaya in dowladda Suudaan ay taageero dhinacyo kala duwan ay u fidiso warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu ansixiyay baarlamaanka dalka Suudaan sanadkii 2010 xubnaha ka qaybgalaya munaasabadda ee ka socday dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud Cabdirasaaq Cali Yuusuf Baalaawi iyadoo dhanka dowladda Suudaan uu saxiixay agaasima Cabdulmajiid Haaruun waxaana goobjoog ka ahaa madax iyo saraakiil ka tirsan labada dal dhinaca kale madaxda dowladda Soomaaliya iyo Suudaan ayaa ka hadlay heshiiskaasi iyagoona sheegay in labada dal ay walaalaha ah ay markaasi iska kaashanayaan dhinacyada horumarinta warbaahinta dowladda Suudaan ayaa ka mid ah dowladaha Afrika ee iyagu taageera dowladda Soomaaliya gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska caafimaadka iyo taageerada kala duwan ee ku saabsan arrimaha gargaarka iyo horumarinta waxbarashada si kastaba ha ahaatee heshiiskan ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan ee ku saabsan warbaahinta ayaa waxaa la filayaa in markaasi uu dhaqan galo sanadka cusub ee 2016 agadu baasada intisaar haddii aan soo qabto qodobka ugu dambeeya dhanka qodobada xageena ayaa waxa uu yahay dowladda uganda oo shaacisay inay gabi ahaanba joojin doonto tababarada ay siiso ciidamada dalka soomaaliya kaasi oo ka dhaca gudaha ah wadanka soomaaliya warbixin ka soo baxday xukuumadda dalkaasi uganda ayaa waxaa lagu baahiyey warbaahinta wadankaasi qaarkood waxaana lagu sheegay in madaxda wadanka uganda ay kulamo isugu yimaadeen looga hadlayo arrimo fara badan gaar ahaan arrimo diiradda lagu saarayo ciidamada ka socda dalka uganda ee ku sugan gudaha dalka soomaaliya saraakiishii kala duwanaa iyo madaxdii kulanka qaatay ayaa waxa ay sida garteen arrimo ay ka mid ahaayeen in gabi ahaanba la joojiyey tababarada la siinayo ciidamada soomaaliya ee ka dhacaya gudaha dalka soomaaliya kuwaas oo ay bixinayaan ciidamada uganda ee qaybta ka ah kuwa midowda afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka soomaaliya arrimahaas ayaa waxa ay ku macneeyeen laba arrimood inay ugu waaweyn yihiin oo kala ah in ciidamada la siiyo tababarka ay dib ugu laabtaan kooxda al-shabaab dagaalyahanadooda isla markaana ay ku biiraan iyo sidoo kale in gabi ahaanba shaqada ay joojiyaan ciidamadii tababarka la siiyey xukuumadda uganda ayaa waxa ay sheegtay in horey ciidamo fara badan oo tababar loo siiyey ay dib uga baxeen shaqada isla markaana qaarkood ay gabi ahaanba shaqada joojiyeen inkastoo uu jiray heshiiska qaramada midoobay ay ogtahay oo la xidhiidhay in tababar la siiyo ciidamada ah uganda mas-uuliyiinta ayaa waxaa laga soo xigtay in tiro badan oo ka mid ah saraakiishii ay tababareen qaarkood haatan shaqada ka fadhiistay kuwaasi oo aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo madaxda kala duwan ee dalka uganda ayaa waxa ay si gaara walaac ugu boojiyeen haddii ciidamada soomaaliya ay u sii wadaan tababarkaasi inay ka wawalsan yihiin in qaybo ka mid ah ay ku biiraan kooxda al-shabaab islamarkaana ay dib weerar ugu soo qaadaan ciidamada midowda afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka soomaaliya qodobkaas ayaa daawadayaal gabi ahaanba u dambeeyey qodobadii kala duwanaa waan idinkaga soo tabinaynay studio TV-ga ee magaalada Nairobi waxaana si wada jira halkan idinkala socodsiinayay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo weliba intisaar Saalax Xuseen inta daawadayaal qodobo kooban la mid ah dib u kulmi doono ana marka dib idin kugu celiyo Xasan Cadey iyo studio-heena dhexe ee TV-ga Somali Cable ee magaalada London Xasan
وتهي داود يا الأدب وما سيهن انتصار سارة حسين إيو عبد القادر عمر عبد الله أو نوتشو جي استوديوها تلفزيون كسومالة كابل مجلة نيروبي داود يا ال مركنا واحد نقول قلينا أنت كسب سن إن الشركة كده عي مجلة براسلس ودك بيلجيم أو حرتها مدوغا يوروب أو كقاب قلنا دولة سومالي هرك عي ريت وسارة سومالية واحد جري إن مركز دولة سومالي الله شجعي إن مركا لوغو يبو هاي لعق جاريسا شن بقل او مليان او يورو إن لوغو ديقاي هسا هاتي وحا مركي قلبتي دنبالا شاقاي إن ورقديه دنبالا صوبان ديقا لوغو أركي لعق جاريسا إلا إيو بقل إيو شن مليان ديبي بقل إيو شن ديبي سيديد مليان او لعق تا دولار كا مريكان كا هاي أدى UNCR هي أدى قحوتيجا أدون كقرامد مذهب كسعتي وربحين أي تاب عدي وها أي كشكتي إن العقتها سأي تهي سجال أفر إيه سجاشن مليون أو يورو هلك أي دولار هانا كنا قلنا سو بقول يشان دولار كأمريكان كا وها هدبا إن ورئيسية أتكم غلطون تان قاركو دولة سوماليو نايس العقتنا ركود تقي وشان مليون أو مارك تاي دولار كامريكان كاه شن مليون أو دولار كامريكان كاه أي دولة دولة هاي نيكولاس كي أو إسكو إركيغا قرابتا بتابع أوقا بسار ما سوماليا وحاو آلاتي ستيوتر كاسوبان ديجي أما وسوشير كريي إن لعكتا أي هيئتا يونسيف شاكتي أو إن أي تهي بقول يوشن دبيع سديد مليون أو دولار كامريكان كاه سيدا هادا بعد كاركي كرتان إن تيوتر كا أو لي هاي نيكولاس كي وهل كان نسوا سارينه بل هذا بنا لدا ودا إن تنشرها إن سوماري أفرية مدوك يورب أو أول استوري إن عبد الحكيم أوجوجا مجلة أوجوجا مجلة براسلس أودك بلجيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الحكيم وعد ما تنتهي فرصة دان نسيسين عن كذا هذا النوع شركان مهم كأيمانتا لغفوري مغالا دا براسلس وكسو قيب غالي رئيس الوزارة ها سوماليا شركة وجيدديسو وحيطا إن العقلو ديقلو أروريو قحوتيغ سوماليا كنول غارهان دالك كينيا ودونا إنا ودن كود كنوغدان وحايسك كاشا دي شركان هي أدى باركيرو قحوتيغا UNK iyo dawladda Soomaaliyeed iyo dawladda Kenya waxa ka soo qayb galay dawlado fara badan oo regionka ah oo ay ka mid yihiin Djibouti, Yemen, Ethiopia marka ujeedada si aan arkaysina European Union qof kama maqna marka ujeedada laga leeyahay runtii waa deeq waruurin suurtagelinaysa in maaragtay شعبي قحوتيغا كنول اي مستقبل يشان كو دونا اني ودن كو دو كنقدان ودن كلوغو عليو ودن كنا ماركينو لغا هول جليو سي اي ديگنان شهود ايو نولو عصب ايو عبورتان ايو عبورتان ساعت سفير وحكا سوقيب غلي اوغاندا كينيا ايتوبيا جبوتي ايوليبا يمن يقولي بدولة الصومالية وأدوها أروتها يدنجرها الصومالية. دتكي مش هكسوق بقرينا وحاي هاين عم ملاحظ مش كسوق بكن وسارة أريمة دبدي وسيرة ده. الصومالية وحكسوق بقري رئيس الوزراء جمهورية في أدرار كصومالية مدن عمر عبد الرشيد على شرمارك. يقولي بوسيرة مع كوكار أود أنت لك أي صومالية وسينيسا. سومالي أنت أود وحي أسينيسا وحي تاي وحي دونيسا أمد ديدة سوماليا كل بات تيسن ريجن كا إيست أفريكا أي هون أف أفريكا كمين تهاي ماركينو أتا يمن إن أنت دونيسو إني ودن كودو كسو نقداما داما داتك لغا هلا إيين دات سوماليا سيادة دولة الصومالية تحقلين وين أي سينيسا شركان سيداد شاكتي وحاك سوقيب غلي كلي ماه ماركتي برايم منيستر وحاك لوك سوقيب غلي وزيرو وزير كاريمه ديبدا اي وزير كيسكاشيك عالميك انتي بوك سوقيب غلين iyo dad fara badan oo qaxootiga maaragtay Soomaaliya ee commissioner qaxootiga Soomaaliya u shaqeeyay
sida aan ku sheegayna ujeedada weyn ay tahay in maadaama umad Soomaaliyeed laga hadlay dawladda Soomaaliyeed arinta culays weyn bay iska saartay mas'uuliyad weyn bay iska saartay si umadaas meesha ku dhibaateysan wadankooda inta doonays in deewad inay wadanku noqdaan in wadankooda lagu celiyo ee wadanka in lagu celiyo marka leelahay dabcan qaxootiga Soomaaliyeed dafaha dunidu kala jooga ee shanta qaaradooda adduunka ee arinta laga hadlay qaxootiga adduunka dhamaan mise waa kaliya qaxootiga Kenya ku dhibaateysan tan runtii shirkan wuxuu quseeyaa gaar ahaan wuxuu quseeyaa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan ee wadanka Kenya ariga doonaysa tan saacad safar waatahay daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan oo kaas wuxuu waa danjiraha Soomaaliya oo fadhiya midowga Yurub oo shirkaasina ka qayb galay een qoraalka ka soo baxay hay'adda UNHCR hadii aan wax yar idin akhriyo waxa ay leedahay wakiil ka socda 40 dowladood iyo urur caalami ah ayaa waxay ugu deeqeen dalka Soomaaliya lacag gaaraysa 49 milyan oo u dhiganta 105 milyan hay'addan waa hay'adda UNHCR hay'adda qaxootiga adduunka ee uu Nicholas Kay sheergareeyay in macnaha qaxootiga lacagta lagu deeqay oo 105.8 milyan oo dollar ah halka dowladda Soomaaliya ay iyadu haysay markii hore loo dhiibay warqada ay ku qoran yihiin lacag gaaraysa 500 million oo dollarka Mareykanka laakiin galabtii dambe waxaa loo qaybiyay lacag gaaraysa 105.8 milyan oo dollarka Mareykanka warbixintan waxay leedahay lacagahaas oo dhan 60 milyan waxay ka timid dhinaca midowga Yurub 100 milyanna waxay ka timid hay'adaha kale taasi oo maaragtay dadka Soomaaliyeed la doonay in wax lagu qabto Cabdisalaan Hadliye wasiirka arrimaha dibadda khudbadiisa waxaa ku jirtay in 500 million loogu yaboohay halka xubnaha ee kalena ay taasi oo xoogaa muran iyo dhalisay marka dowladda Soomaaliya marka hore oo shirka imaanaysa waxyaabaha meesha lagu soo bandhigayo soo ma ahan in marka hore la iska eego inta aanu murankan iyo arrintan imaanin waxaa jirtay warqado kala duwan oo goobta lagu qaybiyay oo ay ka mid ahayd qoraalladii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya meesha ka akhriyay haddaba daawadayaal bal ila dhageysta guddoomiyaha qaxootiga qaranka Axmed Daahir oo isaguna goobta joogay oo isagu sheegaya kana hadlaya lacagta dhabta ah ee loogu yaboohay dalka dadka qaxootiga ee Soomaaliyeed waana kan bismillaahi shirkan marka hore waxa la yiraahdo portfolio of projects laakiin hadda loo bedelay action plan ayaa la rabaa inay kasoo baxdo oo qiyaas lacag 500 million oo dollar ah mashaariic ku saleysan qiimeyntooda ee loogu talagalay muhiimadda koowaad dadka qaxootiga ku ah Kenya laakiin sidoo kale regionka dhanba ama Ethiopia ama Yemen cidda rabta noqota cid kasta qaxooti ah soo noqonaysa kuwa IDP-ga ah oo gudaha barakacyaasha ku ah iyo bulshada meelaha ay degayaanba inay kula noolaadaan mashaariic iswada koobaysa oo saddex meelood oo laba ugu yaraan dhinaca Soomaaliya ay tahay ugu yaraan halna ay tahay dhinaca Kenya because soo qaadista iyo qaabka loo soo rarayo kharashka qayb baa ku baxaysa dhinaca Kenya laakiin inta badan lacagtaas inay ku baxdo dhinaca Soomaaliya marka ujeedada shirkani waa in Blaching Conference macnaheedu waxa tahay shir yabo dhaqaale ee la rabo si wax loogu qabto qaxootiga Soomaaliyeed lacag gaaraysa qiyaastii $500 million inta badan markii la yiraahdo dib u celin laga hadlayo ama qaxooti laga hadlayo dadka Soomaaliyeed waxay ka qabaan wax kale oo ama la isqasbaya ama waxba ka soo baxay kale miya la isqasbaya wa islaad maya danta dadka Soomaaliyeed qasabtay soddon kun in ka badan baa dagaalada Yemen darteed u yimid maalin walba baabuur iyo diyaaradaba waxay uga imaanayaan dhinaca Kenya haddii xaaladii ay ka carareen meeshii ka baxday oo nabadgelyadii amnigii noloshii sabab qaxooti ay usii ahaan doonaan anagu ma malaynay inay jirayso cid la qasbaya ma jirto barnaamijku waa wax la yiraahdo voluntary repatriation waa gartay dabcan waa iska waxa qabsata qofka uu ku noqonayaa dhanka kale markaanu ka fiirino waxa ka tahay adigu guddoomiyaha hay'adda qaxootiga waliba Soomaaliya
inta badanna markii leeyahay dhaqaale la yabo haya dadka Soomaaliyeed qowda muqasho waxba ha qowan bay inta badan ay ku micneeyaan arintaas la xaqiijin kara ee warta arinta ah qaabka dadka wax lagu qabanaa hay'adaha lacagta in badan lacagtu ku dhuntaa iyo way jirtaa cilado way jiraan laakiin waxaan la habeyn ama la qorsheyn iskama fulaan qorshahan Blighton Conference-ga wuxuu ku yimid November 10-keedii 2013 Nairobi Tripartite Agreement-ka lagu saxeexay ayaa qorayay si dadka rabitaankooda raba inay u noqdaan loo celiyo waa in la qorsheeyaa shir caalami ah ee loogu yaboohayo dhaqaale dadkaas wax loogu qabto marka habka loo qabanayo iyo nidaamyada loo qabanayo iyo kulli waa wax qoran ilaa waxaas qoran iyo wax nidaamsan iyo sidaas dowladnimo loogu dhawaado hadda lagama bixi karo waxaan rajaynayna in laga baxo ugu dambeyntii ummadda soomaaliyeed ee ka daawanaysaa telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable maxaad hawada u marinaysaa runtii waxaan leeyahay soomaalidu ayagaa laga rabaa dalkooda ayagaa dumiyey ayagaa laga rabaa inay dhistaan qaxooti ku nolol maaha qofki taga dhadhaab ama qofki soo noqda arki kara iska dhaaf kuwa hadda sii baxe hadday xaaladdu soomaa u saamaxdo sidii dadku ay u soo noqon lahaayeen kuwa joogaana u gacansan lahaayeen yaboo caalami keliya ma xallin karo dadka soomaalida laftigooda ayagoo inay midka dhul siiya midka beer siiya midka waa taqaanaa sidii dadka isku taageeraan marka ha istaageen ha istaageen ayagu kuwa kalena ha u soo noqdeen dalkooda aad iyo aad baad u mahadsan tahay waa tahay daawadayaal kaas wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga qaxootiga qaranka soomaaliya ama gudoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka soomaaliya axmed daahir oo magaalada Brussels ee waddanka Belgium uga qayb galayay shirkii soomaalida loogu yaboohayay ama dadka qaxootiga loogu yaboohayay dhaqaalaha weli aan la hubin inta uu yahay maadaama dowladda soomaaliyana warqadaha iyo hadalka ay leedahay ay tahay 500 oo milyan oo dollar ayay leedahay halka xafiiska UN-ka UNHCR iyo Nicholas K ay ayuu leeyihiin in lacagtaasi waxay gaaraysaa 105.8 milyan waxa maqan lacag 4 milyan gaaraysa oo meesha subaxii hore warqadihii la qaybiyana qayb ka ahayd 500 laakiin galabtii la arkay lacagta oo isbedeshay marka maxaad u malaynaysaa khadka taleefanka ayaan idin siinayaa in Soomaalida markasta oo shir laga soo qayb galiyo mar waxa la leeyahay lacagtii lacagta mar walba oo ay wax isla meel dhigtaan waxaad moodaa beesha caalamka iyo Soomaalidu inay kala socoto guddigii oo markay shir ka soo qayb galaan inta horena wax loo sheego laakiin waxa rasmiga oo imaanaya ay ka duwan yihiin wixii shirka looga hadlay marka adigu dhageysta see u aragtaa ama daawade arintan hadda magaalada Brussels gudoomiyaha guddiga gudoomiyaha hay'adda qaxootiga axmed daahir isagu waxa uu leeyahay 500 wasiirkii arrimaha dibadda meesha ayuu ka qudbay waxa uu 5 milyan oo dollar ka mareykanka ayaa loogu deeqay haddaba khadka koowaad ayaan eegi doonaa insha allahu tacaala qofka koowaad halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum walaal magacaaga halkaan naga soo wacayso magaca okay waxaan u mahadcelinayaa awalan halo waa ku maqlayaa wala xasan waxaan u mahadcelinayaa barnaamijka daadiyaha oo xasana iyo Somali Cable iyo barnaamijkan wanaagsan ee aad ummadda Soomaaliya hadda ugu xiran tahay barnaamijkan xasan cadaad daadihinay arrintan haddeer topic ah ee arrimahan dee waxaa la yidhi Soomaali waxa jira qowda maashi waxna hawl qaban Soomaali waa inaan ku tashanin arrimahan qoontiga iyo waxba naloo ballan qaaday waxaasi waa kun badan bil madar ilaashan iyo 20 sanadood waxaan u leenahay khifad fara badan oo ama lagu caawinayo Soomaaliya ama waynu shirar badan looga qayb galay rag mas-uuliyiin uu ka qayb galeen waxa loo qabtaana ay Soomaalidu tahay wax yar ay waxa ka soo gaaray oo wax labarkii la sheegay labar ka duwan uu yimaada hadhow ama wax qabas uu noqdaba wax
كون ميل قوة لغا شيغو ايسا نقونين واح ايان سيدي لو شيري يشيغو شدو اها واح لوغة قبطي فكانو اوضن اهان تي سواماري با ايادا قوم ايا فريل كيدين ايادا قعان تقول نكتو ادا مالين تي هوري وكريس الوسارو يهد لي عمر عبد الرشيد وكا هذا يونيت نيسين arima aad aan ugu farxay oo soo hadal qaaday waxa kamid ah in aan u baahnaan sadaqo yar oo nala siiyaa u baahnaan maalgashi wax wada qad umada Soomaaliyeed ay ka badan tahay caawinta ay isku keystay ee iyagu is caawisay inta dibadda looga keeno waa run taas weyn aragnay umada Soomaaliyeed caawinta isku keysato iyo sida isku caawiso ayaa waxay ka badan tahay lacag kale taa waxaan ognahay in inaga dad ama hay'ado ama NGO yar ay rabaan inay magaca Soomaaliya ay noqonayaan waxay ku ugaarsadaan ama ku tuugsadaan haddana markan aad baa different ugu dhaxeeya umada Soomaaliyeed oo dhan aad baan ugu mahadnaqayaa saad ugu soo bandhigteen ugu faafaysteen khaasatan Xasan Cabdi oo barnaamijka taajinaya waanu aragnaa Xasan Axmed Daahir guddoomiyaha qaxoontiga suu u hadlay safiirka waa dhageysanayay isagana shirkii iyo warqadaha la qaybiyey waan arkaynaa hadda filan soo bandhigteen laakiin waxaa taala meesha ragga farsamada ugu jira Soomaaliya waa inay si dhaba oo daahada ula xisaabtamaan hay-adaha ma aha waxaynu inagu baryayn mar haddii magaca Soomaaliya meesha ku yaalo lagu qaaday meeshay ku baxday waa in dabagal rasmi ah oo dhaqanka waxaan rabay runahaantii meelo badan ayaan hay-adahan arkay intii gudaha dalka shan iyo maxaa sagaashan iyo shan iyo sagaashan iyo shan iyo sagaashan iyo toddoba meelo badan oo ay ama wax ka qabanayeen ama ay joogeen sida inaan xisaab la-aan jirto waxa ay qabtaan wax la xisaabtama hay-adda waxaan odsan lahaa oo intaan ku darsada Xasan adigoo mahadsan waxaan odsan lahayn hay-ad kasta oo United Nations-ka ah waxqabadkeeda in la hoos geeyo wasaaradda waxqabadkaasi mutaysatay ama wasaaradda howlaha guud waxay qabanaysaa marka ama wasaaradda marka wax ka qabanaysa dayd iyo qabanaysa hadday caafimaad qabanta wasaaradda caafimaadku waa la xisaabtamo way wasiin kula xisaabtamo injineer waad mahadsan tahay qodobka horta topic aanu ka hadlayno ama mawduuca waa dasiibtay laakiin waxaa muhiimadu tahay intaan bal la gaarin hay-adihiisa mafalku in ay arrintoodii iyo waxqabadkii intaan la gaarin shirkii dhexdiisa ayaa waxaa ka dhacday in markii horena subaxdii horena 500 dowladda Soomaaliya ay meesha ka sheegtay laakiin kadib galabtii markii la gaaray ama wixii ka dambeeyana aad arkaysa lacagtii 500 million ahayd ama 5 million ahayd aan iraahday 5 million ahayd ee lasoo bandhigay in hadda loo bedelay 105 million hay-adda UNCR warbixin ay soo saartay waxay leedahay yuuro ahaan waa 4.9 million oo yuuro dollar ahaanna waa 105 million oo dollarka Mareykanka dowladdiina waxay leedahay waxaana lagu deeqay 5 million oo dollarka Mareykanka marka farqigaasi ka waran u dhexeeya labada dhinac aad u ballaadhan ba weeyaan arrinta marka lambarkii baa wuxuu yahay lambar aad u kala fogda hataa wax yar haday ahaan lahayd waxbay noqon laakiin waxaanu arkaynaa manaha yuneed hay-adaha yuneed nation aye aye xasan ha waa ku maqlayaa waxaan leenahay walaale waa codkaagu wuu ugu yar yahay laakiin kulli xagga qadkiin yaa laga yaabaa waa aad baa codkaagu iga fogyay aye waxay tahay meesha lambarkan waxa horta qofku sabab u haystaada isaha oo nagu qaybsada manaha isha qofka laga arko waxaan qabaa waa geeda saarayaa mas-uuliyiintiina meesha inoo jooga marka warwarratan iyo codsigan iyo maanaha ma waxay iyagu soo fayl garaysteenba mise walacagti iyago ahaydo in la kala saaro meesha aan rabna inaan kala cadayno balacagti iyago ahayd ee ay afrik ee yurub ku deeqdayba mise walacagti oo wax un ay odhanayaan brotestiga aan u baahannahay ee na fangarayn karaa kaasa labada waa in la kala saaro soomaalida iyo iska kaafuto inta aad in leeg baan ugu baxayso oo faritaanka qoxrantiga iyo fangarayntooda iyo heridooda iyo dibidejintooda oo ayagu barnaamijkan dee wasaaradda dibidejinta iyo howlaha guud iyo meeliyot ay ka soo shaqeeyeen oo wax ayagu ay soo shaqeeyeen ay tahay way noqon kartaa inay laba kala duwan keensadaan qoladana ay jiraado maya intaasaan ku baxayso markaan xisaabinay waxa ku baxaya waa inta deenu hay-adaha aniga waan arkay wala soo shaqeeyo run ahaan xasano waxaan la soo sheegay markaad la timaaday oo tidhaahdo waxaad meesha tuulada ama magaalada ama degmadaas waxay qabtaa dugsi MCH ama maxaa la yaa caafimaad baa le 200 caafimaad ama 200 dugsi sare hoose dhexa waxaa ku baxaya dhismihiisa inta uu qaadanayo inaad aad profayl garaysata adugu waa dhowr biyo meesha intaan aan anugu ku bixin karnaayo intan dee kuma hayno
qaxootiga dib u dejinta qaxootiga Soomaaliya lacag gaaraysa 4.9 milyan oo yuuro halka dollarku noqonayo 105 milyan oo dollarka Mareykanka laakiin dawladdii Bal Axmed Daari la dhageysta meesha waxa ku taala iyo gudoomiyaha qaxootiga hay'adda qaxootiga Soomaaliyeed iyo wasiirka arrimaha dibadda kulligood waxa ay sheegayaan 500 milyan oo dollarka Mareykanka ayay dawladdu sheegaysaa war markii aan tagnay magaalada Brussels ee waddanka Belgium oo aan kulankaasi goobjooga ka ahayna waxaanu arkaynay in warqadihii la qaybiyay markii hore lacagaha 500 ay ku taalay laakiin markii dambe lacagtu ay noqotay 105 tan taasi oo meesha dhexdeeda laga dareemayo xitaa waxoogaa kalsooni darro ah oo dawladdu markaas ay meesha ka qaadayna laga dareemi karay oo ra-iisul wasaaro u hayay marka maxaa keeni kara bay kula tahay in lacag la soo bandhigay oo wasiirka arrimaha dibadda oo meesha dhexdeeda ka yiri 500 milyan ayaa nala ku deeqay in haddana la yiraahdo waxaa loogu deeqay lacagtu waxa weeyaan 105 milyan oo dollarka Mareykanka ah bal taabaan rabnaa in laga hadlo halo wasalaamu calaykum aad baad u mahadsan tahay kale meesha naga soo wacday iyo magacaaga nooma sheegin laakiin waan ku mahadcelinayaa daawadayaal waxaa qadadka telefoonada oo dadku aada u soo wacayaan ayaan jeclahay dadka mar walba inaan u sharaxo waxyaabaha markaasi meeshii looga hadlay farqiga u dhexeeya lacagta dowladda Soomaaliya ay sheegayso iyo lacagta UNK ama ay soo bandhigeen oo dowladduna ay leedahay 5 milyan ayaa nala ku deeqay oo lacagta dollarka Mareykanka ah iyo 105 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu UNK sida Nicholas Kay oo haddartan aad arkaysaan Twitterkiisa lacagta uu soo bandhigay UNICEF oo hay-addii qaxootiga qaramada u qaabilsaneed iyaduna intaanoo kale ayay soo bandhigtay laakiin dowladda Soomaaliya arrintaa ka duwan ayay markaasi soo bandhigaysaa sida guddoomiyaha qaxootiga qaranka Axmed Daahir aad ka dheegaysan kartaan codkiisa oo aan markii hore idin soo bandhignay daawadayaal shirkan waxa uu dhacay maalinimadii shalay halo wasalaamu calaykum halo wasalaamu calaykum halo asalaamu calaykum walaal magacaaga halkan naga soo wacayso waa kuma maqlaya waa kuma maqlaya waxaan ka hadlayaa waan fahmaya waana la socdaa barnaamijka kana soo wacayo ayo magacaaga meesha naga soo wacayso niyoo lacagta horta adduunyada waxaa ugu daran dad madaxdan oo Soomaaliya u dirsatay inay dermada midoobay inaan baqulada lacagta bixisa ay la xidhiidhaan oo waxa kala seexda inay maanta lacagta ay mustaqaan oo waxa waa musufkii wax weyaan waa musuf cadaan oo la arkaya dadka u dhaceen markaa waxa weeyaan NGO-yada iyo hay-adaha dermada midoobay iyo dowladda oo waxay isla og yihiin inaan lacagta la lunsado si lagu lunsado loo sheego waayahay marka inta badan dowladda Soomaaliya markaa fiiriso lacagihii hore oo macnaha sanadihii hore iyo kuwii ka soo horreeyay la halo ma maqlaysaa lacagihii hore marka aad eegto waxaa la yiri dowladdu waxay tiraa anaga nama soo gaarin ayay dhihi jirtay UNKuna waxa uu leeyahay lacagihii waa la musuqmaasuqay mar haddii aanay dowladdu meel ku sheegaynin lacagihii hore middaan marka inay la saxiixo
oo haddana sidoo kale ay noqoto maxay soo kordhinaysaa waa runtaa walaal waxay soo kordhinaysaa maana ila wax loo raaxay ama waa ila biyadu qofkii muddi hore sabo aan maamulina ninka la fiiro oo madaxda marka halka wax inay wixii musuq ilaahay maanta ilaa aan أي والله ما أنت إن دتك واحد ويتين إن رجدا إيك قبان إن لعجها إن مجلة براس ريس ودك بلشيم لجو يبوه إن وحون إن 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 سوماليا سيد أي تهاي أيها إذا يوين كو جين كران لعجها اللي تيقي دولة سوم وادك يا مشار الآن أيها حتى مركا قاركود عيدا ماذا قلب كسا لغا شيقيا هاي ادي الدولة دواء لغا شيقيا مركا لاباد حتنا ان يو ان كلف تركيسو مركا او ربو اما يمدوغا يورو مركا اي ربان ان العكس هايحان وحي عسويمان او يو ياران دولة دحيا ودكا سوماليا لكن حتنا مركا هبراع العكتا لو ايغو تحقرين بدن مهلان مركا لعقاها سي لصحيح ايو موما لين سا اني قلي كران تلك سوماليا هلا والسلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا المقعد يالك أنا قصوا عيسو. ولا المقعد محمد نور إيمان وحنقاسو وعلى كينيا. أيها روك البرانش. والله عارف أنا أنت قلت سيدة إيمان عارف يورك مرة ومرة وحا في عام وحا إلمار في الحديد يورك أرواد العكتة إيماش وقوبوران ولا لو وحا أبو المكر عرب كايا وحا كم وطمر إن دولد وإنسوهدان وصوت وإنسوهدان مليون وكليها مرة وحا مطمر كنا وغلين إنسوهدان سام بقول أو كون إنسوهدان يوكا معلل على إن قاعدين غيرا كأني خاب دليل وإنسوهدان وسام بقول أو كون هالكاس قرار دماشي كبرا ونوم و 105 و بقول بقول يسان $500 million ayaa la sheegay halkaan $500 million ayaa ku qoran marka waxaan u maleynayaa marka lacagta oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka dhawaajiyay in sidaas ay ahayd oo maaragtay meesha uu ka sheegay markii ay tageen teamkii wariyaasheena ahaa ee tagay magaalada Brussels ee wadanka Belgium haddana marka farqi marka waxa u dhaxeyn kara lacag ku dhawaad $400 million ayaa u dhaxeyn karta marka taaban ka hadlayna waxaanu ka hadlayna waa midtaas marka in hadii saasina aad u fahamtaan u maleynaya halo way hay waa ka xumahay waa macnaha iyo maqli waaye aad dad u maasantiin taa wadayaal runtii waxaanu ka hadlaynaa lacagta la sheegay waa $500 million weeyaan lacagta la sheegay ma ahan $500 million ma ahan qofkii hadii aan hore u eray $500,000 waa dhici kartaa in afku iga xaday laakiin lacagtu waxay tahay markii dambana aan kugu celiyay waa $500 million haddana lacagta Nicholaske oo soo diya sheegana waa $508 million waa waxa u dhaxaysa lacagtaas $400 million lacagga ku dhawaad ayaa maaragtay meesha ka maqan waana muuqatay meesha markii hore in arrintaas subaxii hore la keenay laakiin galabtii markii ay ahaydna dawladdu markii laftirkeedu aragtay lacagta meeshaan ku qoran waxoogaa inay ka xumaatay marka anagu waxaan ka hadlaynaa farqi arrin aanu ku soo aragnay magaalada Brussels iyo xoogaa doodii meeshaas ka timid maxaa keenay arrintaas iyadoo Soomaalidu markii hore ay ogeed lacagii la yaboohay sanadihii hore in dawladda lagu haystay weey musuqmaasuqday
دولتنا أيده لفتر كده أرنا يسي العقدة عشان ما سوى كارن مركب واحد تهديد دولتي أنا العقدي يعني سوى كارن محمد كلا أصحى يا عيسى. هلا والسلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله يا حسن عبده. هيا ما هيا أوكي ما بالهروك الحكينا قصوا عيسى. هرجيتا كلا صهام يا ولله. هيا هروك البرامج كه. العقدة لما سمعت يا شيخنا أحسن تبغون أثنين دولار. ها. وحويان وحي دوري يعني ما برا وح عن يضرب عرباني أي ساعة أي دوري. هيا. مثلا العكس وحكمة العين رأي مع استمال لانيو لانيو ما من ولا ما قيسنا يعني. اوكي واي يا مركي لكن تولد يا اخي مركي اخويا الى الدولة اللي حذكر شو مسالين دولة في مركة هوري هيا مركة دولة حويا وارين فشلون تويا واي هاي اد بدو ما سنت هاي اد بدو ما سنت هاي خدك حق ايان ايجينا وحن ربنا انا نكاد انه موضوع برنامجك او تابان ايو ان لقى هادلو واحد لنو نورد ان كل جين ان نكوض علينا واحد هاي een hadii lacag loogu yabo dalka Soomaaliya meel kasta in ay si rabay u gaarto meel loogu tala galay arimahaas oo dhan waa wax maartay aanu ka wada shaqeyn karno ama ka wada hadli karno ninki Ilyas Barashil oo isagu een habeenimada xalay aan wareysiga si deynay waxa arimaha uu ka hadla kamid ahaa Soomaaliya mar walba yabo iyo arimo ay daba taaganta sooma garan wixii loogu yabo aan ma gaaraan oo si fiican looma gaarsiiyo marka dawladda Soomaaliya mar walba ayada ayaa lagu casuumaa magaalada Brussels iyada ayaa saxiixda iyada ayaa hadhow markii ay calaamado tamaada iyada ayaa la qabsada marka hadiiba ay ogtahay in lacagahaas ay toos u imaanin markii hore dawladdu inay ka fiirsato Soomaahan waa su'aal maasha taala halo assalaamu alaykum halo assalaamu alaykum halo assalaamu alaykum way hay wan maqla la yaa khadka kala ayaan eegi doonaa insha Allah ta'ala dad badan ayaa waxa naga soo wacayaan kulliba wadanka Soomaaliya iyo meelo kale oo Afrika kamida taasa keenaysa in mararka qaar kood xogaa aan is maqla weyno waana ku maasatiin wicitaankiina iyo mar walba sida aad barnaamijkan aad noogala soo xiriiraysaan barnaamijkani waa barnaamij taabanaya qof kasta oo Soomaali ah waayo waxa laga hadlayo hala wa salaam aleekum hala wa salaam aleekum هلو و اسمغ الله انا قف كاسنا اد بان اقو حماي ان شاء الله وكود بينا خدك حق ايان ايق دونا ان هلو و السلام عليكم هلو هلو ولا المقع اقاي ماشا نقص او عيسو ولا انت سفع انا ما هل ليس مركه رالي نقه رالي نقه اد بدل ما ست هاي قفر ديسن رنتي ان برامج كينو سو عما اهن وحن اجدونا خادك حقا وحن كهد لينا انا وحويا هلا والسلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله هيا مقع عاقي ماشا نقا سو عيسو واو بربرا عقاوص والله يا مقع هيا سو دو مقع عاقو بلو يا انتي صلاة الحاجة تقول سواق على الطيبة ما انتي هيا مركا حضرتك وحق ولا قبل تيمة كرتو ما لكن تبقى برنامج كموضوع عنك هاد لينو ايا في عينا كل ما انقو ان سومالي لان كما هاد لين ان مالك لان كما انان هاد لين وحي انو كهاد لينا وحي كد عايم قال هذا براسلت اودك بلجيب لعقيه اللو قد يقاي ماشي للرب هلا كيو لبعت ملان هلا والسلام عليكم وعليكم السلام حسن عبد عبدون كل سلامي مجا عاجي هل كان نسوا عيسو والله المجا عيد وأحمد محمود كان وحن كان سوا عي عريج الزميلة هيا هروق البرنامج كه برنامج كهربا هم قال أي أديك يبغى هذا سومالي كيف الأب يقول سلام يا أنت برنامج كهربا قال العجز سمعوا لو يبغى هاي قصتي بالسومالية أما دكتور جنيجا waxaan ognahay inay tahay lacag 500 milyan ah sida uu wasiirka arrimaha dibadda ka dhawaajiyay inay tahay 500 milyan marka waxaan la soconaa dawladda Soomaaliya inay xaalad kala guurgun jirto oo ay lacagaha ay luqatay ayna ugu kala gashay in ay doorasho dib dambe ay
موضوع برنامج كأيوه وح أو كاد لي أنا هذا لسه عنا نمر هنا يا. أنا وهر العك هر الله عني. مك العك تان شراب الله يبوه هاي. يبوه هاي حتى ولي لما سو قرر. سيدني كرت دولة الصومالي وعنتي. إلا ما بل يبوهين ولي وحق عنتي ذك جاري نمر أنا شلا ينا دع دارين تاني. حد العك تان هذي دولة الصومالي كعنتي بسون عليها في كلام برنامج يضل الله جف قاعدة يوم بس السوشيال مدوه قام كده يعني لو واحد كم يدا. إلا عكسها في الجوجة بالصومالية. لا جور ما قالت الشلا يا بل لي أدل إن لا يبغى هاي ولا سوي. يعني العكس مهم يبغى ينتهي إيه أنت دورت صوفا لأن أنت عارف أنا لو مية بغيني يا مركب نوصل شو ماشي وكذا. سيد لكن لسه عمرك مرول بقى مجلة براس ريس مدوق يورب والعكس يبغى هاي العكس سوى العكس أفكر لقى شيء غي أو رنت هذا حتى قادته مدرر قادته لور برود قادته. een waxaan ognahay lacagii hore een in in muddo badan lix bilood kadib la oranayo xataa wadamada qaar kood lacagtii ma soo dhiibin ee wadan walba waxbuu ku deeqaya hadda midowga yurub 6 milyan een ay ku deeqeen een 6 kun oo milyan ay ku deeqeen maadaama ay ku deeqeen een waxa soo urunteeda ayaa waqti ka qaadanaysa marka lacagtii shalay goan oo ما دي كرنا دولة الصومالية إلا عنده أيو كشيء وقحطية أيها الجارسية لما أركره سيدات راتد برامج كوين سوق كبينينا وحنا دكوت تلاقينا إن دتك الصومالية ملك السويتشوغان إن أي لعقتن دولة الصومالية هدي أيو جاتو إن دتك الصومالية ده إيش أكو أيام وحول بقى صحيح أيام وحال لعقت الله صحيح أيو دتك الصومالية وشعبك الصومالية وسببتها أي صحافة دلت الكيد تا إن أود بكشوا هلا والسلام عليكم. هلا والسلام عليكم. هلا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيوة كم أغلى يا حكينا قصة وعيسى ما قاعد. هلا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام يا سلام عليكم الكاظم. هيا. العكس والله والله صعب. مشي عشان يتمان كيسو عشان يحوله العكس سلام عليكم وبركاته. مشي مره بيجيب عشرين هاي جدا. هيا. حتى لو القرآن كنت قرأت بس عشان يلا بقول يشان بيل هنا هاي العكة يلا شيء من الأمور يلا ما أنا وحال كان كم قصير بقى في شيء لو شيء كم واحد فيك وشيء لأن حتى كنت قرأت القرآن وفضل الله الحياة بقى واي هاي واي هاي واي هاي هاد بعد ما ستة هاي صاحب تاود يال برامج كا مانتا يسومالي كيبل أو أنو كو أجنو inta badan ama mar walba in muqa hadba dooda markaas socota ayaan inta ku soo gabagabeynayna barnaamijkani in arimo kala duwan ayaan ku soo qaadanay in iyadoo waqtiga haatan gabagaba uu yahay waxaan u mahadcelinayaa intisaar Saalax Hussein iyo Abdul Qadir Umar Abdulle waxaan kaloo mahadcelinayaa Maxamed Yare Bashir Bucor iyo Cabdi Samad oo farsamada inoo hayay daawadayaal inta aan barnaamij mid ka lamid ku kulmi doono waa anigoo ah soo saaraha barnaamijka Xasan Cadda oo dille sida iyo nabad galiyo waa laga